iyadoo shalay magaalada muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo kala duwan ayaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre waxa uu booqday goobii ay qaraxyadu ka dhaceen ee magaalada muqdisho wuxuuna abaalmarin u ballanqaaday ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya wariyahayaga salaad soomaali ayaa warkan inoo faahfaahinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ay weheliyaan saraakiisha ciidamada ayaa kormeeray goobihii ay ka dhaceen qaraxyada ee agagaarka isgoyska sayidka iyo kontroolka laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha ee adan cadde oo ku yaalla kilomitir 4. xasan cali khayre ayaa goobahaasi u tagay sidii uu qiimeyn ugu samayn lahaa khasaaraha ay reebeen qaraxyada waxa uu sidoo kale goobahaasi u tagay sidii uu u boogaadin lahaa ciidamada ammaanka oo qaraxyadaasi qaarkood fashiliyey ra-iisul wasaaraha ayaa ciidamada ammaanka ku boogaadiyey geesinimada ay muujiyeen iyo sida ay uga guuleysteen inay qabtaan mid ka mid ah raggii la socday gaadiidkii shalay ku qarxay magaalada muqdisho waxa uuna u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha askartii shalay fashilisay qaraxii ka dhacay isgoyska kilomitir 4 in la siin doono abaalmarino ay ku farxaan waxa uuna ciidamada ammaanka ku boogaadiyey in ay halkooda ka sii wadaan shaqada adag ee ay dadkooda iyo dalkooda u hayaan qaraxyadii ka dhacay magaalada muqdisho gaar ahaan kii ka dhacay agagaarka isgoyska sayidka ayaa galaaftay nolosha dad badan oo gaaraya 10 ruux oo isugu jira shacab iyo ciidan waxaana qaraxyadaasi mas-uuliyadeeda sheegtay al-shabaab salaad maxamed salaad soomaali sumnews tv muqdisho